madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu soo saaray wareegti madaxweyne oo isugu jirta xilka qaadis iyo magacaabid. Wareegtidan madaxweynaha oo soo gaadhay xafiiska warqabadka Star TV ayaa waxay u dhignayd sida tan. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilkii ka qaaday Maxamed Daahir Axmed Fure, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland, Cismaan Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed Kaahin, maareeyihii hay-adda waddooyinka, Cabdi Nuur Sugaal gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Awdal, Naasir Ay Jeex jaamaca agaasimaha fulinta Komishanka Qaranka ee Xakamaynta Ayriska, Maxamed Abiib Yuusuf agaasimaha daweynta iyo daryeelka ee Komishanka Xakamaynta Ayriska. Waxaanu yidhi madaxweynaha Soomaaliland mudanayaal sida la socotaan xilka qaranka ayay sunnihiisa tahay inuu meerto noqdo oo loo igmado hadba ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad u hayseen qaranka. Waxaan idinka mahad celinayaa, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, muddadii aad hayseen xilalka qaranka. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxa uu sameeyey magacaabis. Waxaanu yidhi madaxweynaha Soomaaliland markaan arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 9-aad, markaan arkay aqoontooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi ballaaran, waxaan go'aamiyey, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiinta u magacaabo xilalkan. Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland, Axmed Yuusuf Maxamed, maareeyaha hay-adda waddooyinka Soomaaliland, Cabdishakuur Ismaaciil Muumin R, agaasimaha fulinta Komishanka Xakamaynta Ayriska, Maxamuud Ismaaciil Cilmi, agaasimaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada, Xamse Suldaan Aadan Faarax, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Cawaale Faarax Cilmi, Barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Diriye Cabdi Jaamac Xubin ka tirsan guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland, Saare Maxamed Xuseen, agaasimaha daweynta iyo daryeelka Komishanka Xakamaynta Ayriska. Xilka qaadistan oo uu ku saxeexnaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ahayd sidan. Axmed Daahir Nuux, Nasabka, Star TV, Hargeysa.